استراتيجية جامعته ماشي أسرته وحي هره أخلاق علمي دادال جود دي لصو شاقه كل اللي قوة ما حد سيكتاي أدعاد كانشيه إنك سوسية دادب عملها وقال كي سيدي هره هنا هاي دروف تا كينيسا دروف تيوها دادب عادي مركة دادك وحي دادان سيدي هره جامعته سيها كده حقا مركة بلد كيبا سوى دادب عاي مركة وايد دب على لفتيس لا لا سعودي سوى قوانين تا iyo shuruucdii la dhigtay marna aan laga tagayn intii hore marka waa ilaalinayna ay hay jaamacaddu inay tahay bulshadan ay u timid bulshadan ay ka soo dhex baxday dareen bulshadan ay la tahay ilaalinaysa akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo ummadnimo iyo jiritaankeeda ilaalinaysa jaamacaddu sideedii ayay u sii ilaalin doontaa iyadu waa raasamaal waxyaalaha kale ee istiraatiijiyada marka ku qoran shanta sano ee soo socda insha allah aan igsanayno waxa ugu horeeya inaan sii tayayno sii xoojino sii nudnudno tacliinta oo ugu horeysa tayaynta macalinka wax dhigaya manhajkii oo la sii tayeeyo oo mar walba dib loo fiiriyo wixii iska bedelay maxay manhaj si xoog leh say duruufta isu bedelaysa ay isu bedeli qalabka wax lagu baranayo oo hadday shalay lafteeda ay ahayd inaan theory kaliya wax ku dhiganaynay maanta ma noqonaysa qayb aan lahayn baraatika ma jirto marka baraatikada iyo qalabkay wax ku barin lahaayeen inaan aad u xoojino intaa waxaa sii dheer shalay haddii la ogolaanayo dagaal iyo qax iyo abaar iyo mashaakil badan ay jireen inkastoo qaybo ka midii sii jiraan laakiin haddana bii'ada ay ardaygu wax ku baranayo in lasii qurxiyo oo lasii wanaajiyo dhirtii hadday noqoto gurigii hadday noqoto nadaafaddii hadday noqoto qayb walba kursigu ardaygu ku fadhiisanayay isbeddelka noloshay qayb ka tahay bii'adu ardaygu wax ku baranayay in lasii qurxiyo istaraatiijiyada jaamacadda ayay ka mid tahay togud xoog badan ee xoogga aan sii saari doonno ee istaraatiijiyada ku qoran waxa weeye risaajka oo jaamacadda ay maanta qayb ka midihii ay tobankii sane u dambeysay ay wax ka soo samaynaysay meel fiicanna maanta ay marayso inaan aad iyo aad cilmi baarista u xoojino oo tii hadda wasiirka uu sheegay waxbarashada iyo intii ka hadashaba si aan mashaakilka dalkeenna aan u xallino aan qayb uga noqonno xalka maxaa yeelay waxay la yidhaahdaa maamaa caraba waxay tidhaahdaa sidaad adiga gacantaadu ama cadidaadu wax kuugu xoqda cid kuugu xoqda maelaysa marka inaan sii xoojino cilmi baarista mashaakilka ka turjumaysa mushkilada ka jirta dalkeena hadday tahay mid dhaqaale hadday tahay mid bulsho hadday tahay mid bii'adeed hadday tahay mid siyaasadeed jaamacaddu inay sii xoojiso shanta sane ee soo socota cilmi baaris oo xallinaysa mashaakilka cilmikum jaamacadda min bilowgii waxay ahayd ardadu waxay ku qalijibiyaan inay noqoto mashaakilka dalka ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.